madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo saddexdii maalmood ee u dambeeyay ku sugnaa magaalada Berbera ayaa saaka subaxnimadii hore waxa uu kormeer ku tagay xarunta amaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, xarunta dowladda hoose ee Berbera iyo xarunta maamulka gobolka Saaxiil. Madaxweynaha ayaa goobahaasi u booqanayay, waxa uu booqanayay sidii ugu kuurgal lahaa howlaha shaqo ee goobahaasi ka socda. Saddexdaasi xarumood ayaa waxa ku eelinayay madaxweynaha wafdigii la socday iyo mas-uuliyiinta maamula. Mas-uuliyiinta xarumahaasi maamula ayaa warbixin ka siinayay goobahaasi uu madaxweynuhu booqanayay. Hano farxada maanta ay bisha November ay tahay 20 in halkan ku soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxa la joogaa kooxdii laabka oo ah nimanka farsamayaqaanada u ah laabka iyo madaxdoodii. Halkan wada joognaa, waa gruubkii u horreeyay. Waxaan rajayn doonaa inay qayb weyn ka qaadan doonaan soo dhaweynta madaxweynaha maanta. Mohamed Abdullahi Sofariste, Star TV, Berbera. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.